هو 40 ciidamo qalab kasiida ugu horeenada magacaa saddexan ku bilaabay بسم الله anaga magacaygu waa maxamed abdii wehli oo lagu naynaaso maxamed abdi deel adeer ma ka sanaya shabab la shaqeynaysa shabab muddo 13 sano ku dhaw aman dhan uu joogay wadanka anigu waxaan la shaqeynaya 9 sano سجل سنو شغلنا شغلة قبلنا سي أو شباب يكون في سار المعي أنا كشغلة إذا واحد هذا هو جان كبير شرير أحمد فارح نبضون ننهب قاضي ما هي ننسى كواد أروري ما هي إلهي بهدان لجو وين فعل كلا وأن قبتي ilaahay idinkii wixii ka xirma oo qabiilada ka xiran oo hadii alla ku runyay maamulka wadanka joogay ahaayeen amandada aman deeqa aan hadii alla ku runyay ka dooni jiray ilaahay idinkii shay kalena ma qaban anuu nin labis qaaday ma ahi dawlo ama shabaab toddobaatan shan sano ay tahay da'deedu mana malaynayo wali inaan qoray qaaday garabkayga nin suray ma ahi muddadaas aa shabaab alla shaqeynaysay waxyaabay kugu cadaadiyeen ama aa ka diidda ma jiraan in badan marka horeba anigu hadda qasab marka horeba qasab aa laygu keena aniga stationkan aan hadda dhex fadhiyo aa qasab laygu keena anu halkaa siyaaro meel ah ku dhiganayo ay markay lagu keena marka maxaa lagu dhahay maxay ku dhahay waxaa la yidhi ilaa horta 20 nima xabsiga nala ku xiray markii 20 nina lagu xiray habeenkii 4 saac oo habeenimo nala keenay habeenkaas aan jiifno maalinta dambe joogno galabtii casirku hadduu gaabtay oo salaadii la dukaday bacdigeeda degmada aan nala geeyay 20 nima nala ku xiray 19 maahan 20 kow maahan 20 odayaasha iyo hadii alku run yahay culimadii galabtaasaan nala yiri ilaa ninkeena iridda ka bixi maydan xabsi lagu dooragaasaan hadii ilaahay idmo la yiri iridda ka bixi maydin goorta leelayaa la yiri oo ninkaasaan rabnaa weliba shabaab iyaga soo qabtay aniga qabiila ima soo qaban saasaan iswala noolayn maamulka dalkay ahaayeen ilaahay idankii qofkuna hadduu degaanka ku nool yahay maamulka yimaada inuu la noolaado waa hadda ku qasbay marka ilaahay idanka arrinkay aniga saas uu ahay wabilaahi tawfiiq markii oo dowladdu shabaab ay kala wareegtay degmada Xardheere adiga xagee ku sugnay degaankaygan joogay waxaan joogay hadii alla kunoo Xardheere Bargeysa Gaan iyo Xardheere meel waxaan joogo degaankayguba ahayo xoolayga iyo dadkayga ku baaqayaa koofurna ma aadan waqooyina ma aadan anugu markii dowladdu imaatay ma jiraan wax cabsi ama walwalo qofta in lagu xiro ama dhibaato kale lagu geysto dadku hadii ilaahay idmo horta dadka ah shacabka dowladdu hadday timid meeshii shabaab ku noolay shabaabaa ka uraaya liira dadkii dad shabaab la noolaa jira waaye mid aan shabaab ahayn hadii halku ruu yahay waa lagu kaadoomay mid hadii ilaa dadkii isma yaqaaniin shabaabna ninkii dowladda u tago hadii halku ruu yahay danu iyaga ka gasho cadaadadaas aada tawxiidkay u laqamay dadka shacabka gagaba horta ku dhacay wallahi gagaba ku dhacay marka ilaahay idankii aniga dowlad kamana cabsayn shabaabna ka cabsamahayn ilaahay idankii aniga ilaahay malakulmowdu ii abuuray saacaddaydii horteed ma dhiman maayo horta sida qof muslima inaan wax ka biyana ma rabo biqod rasuulillah qof muslima ummatul muxammada inaan wax ka biyana ma rabo aniga shaqadaydu saas ay ahayd nin qoray qaaday maahi nin tuuta qaaday maahi waa la yiri anigu qoraya tuuta iyo boosh qaad shabaab waa yiriin maya nir ma qaaday aniga hadii horkoor waa la xiray amardiidaa laygu xiray shabaabaa igu xiray ma dhaafa kartidaa la yiri magaalada xabsi magaalata ilaahay idankii arrinkaygu aniga saas u ahay wabilahi tawfiq hadda markay isu soo dhiibaysay ma odayaalaa ku keenay ma adiga iska u yimid barnaamijkaaga qaar ku ku imaaday guddoomiyaha degmada yiri ninkaasaan rabaa odayaal yiri waa ewecaan waxaa la yidhi guddoomiyaha degmadaa ku raba dowladda timid guddoomiyaha degmadaa ku raba waa inaad timaadaa إن شاء الله وان إمانا إربابور سومر راعو ساعد هبلايو مالين هبلايو ساعد مركي انت هستاهي عن إمانا وان قويمت
أرينكي وساسوه.